وفدي كسعودة حرونتا سياسة ده أمنية GCSB مجالة جنيفة أو سوغاري مجالة مقدشة أهي كلان لغاتي مسؤولين كاترسان هول قلقا كسعودة الصومالية أمسهم إيا حفيز كميدوغا أفريكايا الصومالية إرقاقا غاركا ميدوغا أفريكايا الصومالية أهنا مدحا هول قلقا أمسهم فرانسيس كمدير أهي كلان لغاتي وفدي كان وحاينا ديرادة كسارين الرمال حريرة حالة الصومالية غارهان الرمها أمانك حالة كالقوركا إيدا ما يستيركا دور الشدة يسيدي اللو حوجين لها تاقيرادة أوباهاية ميدوغا أفريكا kulanka inta uu socday waxaa si gaar ah diirada loo saaray amniga Soomaaliya arrimaha doorashada iyo sidii loo xoojin lahaa tilaabo walba oo dhisaysa nabadgelyada iyo nabada Soomaaliya iyo xoojinta taageerada hawlgalka nabad ilaalinta ee magaciisa loo soo gaabiyay AMISOM isla markaana loo bedelay hawlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS kaas oo hoggaamin doona hawlgallada oo AMISOM horay waday Francisco Moder ayaa wafdigan la wadaagay tilaabooyinka muhiimka u ah nabadgelyada Soomaaliya iyo sida ay tahay in loo xoojiyo taageerada oo u baahan yahay ciidanka dalalka gobolka ee ka hawlgala Soomaaliya isla markaana u jooga la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xoojinta nabadgelyada Soomaaliya waxa uuna sheegay in midowga Afrika uu guulo la taaban karo oo ka gaaray tilaabooyinka waajibaadka uu ka saaran yahay ee la xiriira taageerada nabadgelyada guud ee Soomaaliya waxa uuna u soo jeediyay daneeyayaasha Soomaaliya iyo hawlgalka midowga Afrika ba in ay la wajibaaraan dadaalkooda si loo gaaro yoolka la higsanayo ee ah in Soomaaliya xasilooni buuxda lagu soo dambaalo marka la gaaro 31 bishan ayuu dhamaanayaa waqtigii hore muddo kordhinta loogu sameeyay hawlgalka ka socda Soomaaliya ee midowga Afrika isla markaana ATMIS loo bedelayo xilligaas oo la filayo in uu si rasmi ah u bilowdo waqtiga kala guurka ee ciidamada AMISOM loogu bedelayo hawlgalka kumeel gaarka waxana sidoo kale soconaya dadaalo iyo kulamo ay wadaan madaxda midowga Afrika iyo kuwa dawladda federaalka isla markaana lagu xoojinayo qorshaha Soomaaliya ugu dambeyntii ay doonayso inay kula wareegto mas'uuliyadda amniga dalkeeda xubnaha ka socda xarunta Geneva ayaana ku biiraya dadaalada iyo kulamada ka socda Muqdisho Arin Cabdisibe Muqdisho hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland